qofna aad ha ugu sii tirsanaan adduunyadan sababtoo ah xataa harkaaga ayaa kaa hadhaa markaad mugdi ku jirto. Inaad adhi isku xojisaa waa sida inaad sun cabto kale oo haddana aad rajayso inuu qof kale ku dhinto. Cabsidu kaama celinaysa dhimashada, noloshii kaa celinaysaa. Si aad noloshaada u beddesho, waxaad u baahan tahay inaad beddesho waxyaabaha aad muhiimadda siiso. Haddii aad laba qof mar kaliya wada jeceshahay, dooro ka dambe sababtoo ah haddii aad dhab ahaan u jecleydka hore ka labaad maad jeclaateen. Inaanad jawaabin laftarkeeda ayaa jawaab ah, waana jawaab aad u awood badan. Taa xasuusno, ma noqon karno waxaynu u baahan nahay inaynu noqono inagoo baaqi ku sii ahaanayna sidii aynu ahayn. Ninka doqonka ah waxaa lagu gartaa hadalkiisa, ninka caqliga badanna waxaa lagu gartaa aamusnaantiisa. Ka digtoonow cilmiga beenta ah, wuxuu aad uga khatar badan yahay jaahilnimada. Ha u ogolaan inay dadka kale go'aamiyaan qofka aad tahay. Ku khalkhali aamusnidaada oo kaga nixi ficiladaada. Weligaa qofna ha u sheegin dhibaatooyinkaaga. Boqolkiiba 80 ma danaynayaan, boqolkiiba 20na way ku faraxsan yihiin in dhibkaasi ku haysto. Qaado waxa aad haysato oo isticmaal si aad ugu abuurato waxa aad rabto. Hadday wax kaa qaldan yihiin, hagaaji. Naftaadana ku tababar inaanay warwarin. Warwarku waxba ma hagaajiyo. Weligaa ha qoomamayn maalin noloshaada ka mid ah. Maalmaha fiicani waxay ku siiyaan farxad, maalmaha xumina waxay ku siiyaan khibrad, maalmaha ugu xunna waxay ku siiyaan casharro, maalmaha ugu fiicanna waxay ku siiyaan xusuuso. Qofka caqliga badani ma yidhaa wax kastaan aqaanaa, doqonka uu keliya ayaa yidhaa wax kastaan aqaanaa. Xidhiidhka dhabta ahi wuxuu leeyahay ilmayn, dagaal, aaminaad, xanuun, muran, masayr, iyo waxa ugu muhiimsan oo ah jacayl. Ha ka cabanin waxyaabaha aanad rajaynin inaad wax ka beddesho. Dabeecadda xumi waa sidii taayir banjaray oo kale, meel fog kuma tegi kartid haddii aanad beddelin. Weligaa ha dhaawicin qof ujeedadiisu ahayd oo keliya inuu ku arko adigoo faraxsan. Weligaa saddex nooc oo dad ah noloshaada ha iloobin: qofkii ku caawiyey waqtiyadii adkaa, qofkii kaa tegey waqtiyadii adkaa, iyo qofkii ku geliyey waqtiyadii adkaa. Hadafkaygu waa inaanan cidna ka fiicnaan, balse aan ka fiicnaado sidii aan ahaan jiray. Ninka aan jeclayn naftiisa ayaa si xun ula dhaqma gabadha isaga jecel. Aamin naftaada, waxaanad noqon doontaa qof aan la joojin karin. Inaad ka fogaato dadka qaar si aad u ilaaliso dareenkaagu ma aha daciifnimo, ee waa xikmad. Weligaa guulaysan maysid haddii aanad weligaa bilaabin. Weligaa saddex waxyaabood gaar ha ku ahaadaan: nolosha jacaylkaaga, lacagtaada bangiga, iyo qorshahaaga xiga. Guulaystayaashu waxay diiradda saaraan guusha, kuwa fashilmaana waxay diiradda saaraan guulaystayaasha. Dadku waxay ku hantaan saddex sababood: markaanay heerkaaga gaadhi karin, markaanay haysan waxaad haysato, markay isku dayaan inay kuubiyeeyaan qaab nololeedkaaga balse aanay kuubiyeen karin. Waxay rabaan inaad fiicnaato balse marnaba ma rabaan inaad ka fiicnaato. Xusuusnowta, noloshaadu maaha noloshaada haddii aad badanaa danayso waxay dadku ku maleeyaan. Go'aanada fiicani waxay ka yimaadaan khibradda, khibradduna waxay ka timaadaa samaynta go'aanada xun. Ha u ogolaan in waxa aanad qaban karayni ay kaa joojiyaan waxa aad qaban karayso. Ha u sheegin dadka qorshayaashaada, tus natiijooyinkaaga. Jacaylku uma baahna inuu dhammays ahaado, wuxuu u baahan yahay oo keliya inuu run ahaado. Saddex sharci oo fudud oo ay noloshu leedahay: haddii aanad daba socon waxa aad rabto, weligaa heli maysid. Haddii aanad wax weydiin, jawaabtu waxay markasta ahaan doontaa maya. Haddii aanad tallaabo hore u qaadinna, waxaad markasta joogi doontaa meel isku mid ah. Naxariistu waa luqadda uu dhagoolku wax ku maqli karo, indhooluhuna wax ku arki karo. Inaad kuftaa waa shil, balse inaad sii fadhidaa waa doorasho. Indhuhu waa bilaa faa'iido markay maskaxdu indhalaadahay. Dadaal yar oo aad maalin kasta samayso ayaa isku darkiisu ku siinaya natiijooyin. Nolosha hortaada taallaa waxay aad uga muhiimsan tahay noloshii aad soo dhaaftay. Maantu waa berridii aad ka hadlaysay shalay. Dib uma noqon kartid oo ma beddeli kartid bilowgii, balse waxaad ka bilaabi kartaa halka aad joogto, waxaanad beddeli kartaa dhammaadka. Shimbirta dul fadhida geedku marnaba kama baqanayso inay laantu jabto, sababtoo ah iskumay aaminin laanta ee waxay isku aamintay baalasheeda.
markasta aaminsan naftaada. Erayadu waa sida furayaasha oo kale. Haddii aad si sax ah u doorato, waxay furi karaan qalbi kasta, waxaanay aaminsiin karaan af kasta. Farxaddu ma aha inaad hesho dhammaan waxa aad rabto, waa inaad ku raaxaysato inta aad haysato. Marka uu qofku jecel yahay, ma aha inuu kuu sheego, waxaad ka ogaan kartaa habka uu kuula dhaqmo. Qof kasta oo aad la kulantaa wuxuu ku jiraa dagaal aanad waxba ku ogeyn. Had iyo jeer noqo qof naxariis badan. Masaafada u dhaxaysa riyooyinkaaga iyo xaqiiqada ayaa waxaa la yidhaa ficil. Labada dagaalyahan ee ugu awoodda badani waa samirka iyo waqtiga. Haddii aad wax yar ii aragto, wax badan baan qabanayaa. Si kastaba aad u mashquulsanaatide, waa inaad waqti u heshaa wax akhriska, ama waa inaad naftaada u dhiibtaa jaahilnimo aad adigu dooratay. Weligaa furaha farxaddaada ha gelinin qof kale jeebkiisa. Haddii aad dareento inay wax kastaa kaa lumayaan, xasuuso in geedaha sannad kasta caleentoodu ka lunto, haddana ay sare u taagnaadaan ayna sugaan in maalmo fiican soo maraan. Dadka qaar waxay ku fiican yihiin dugsiga, dadka qaarna waxay ku fiican yihiin nolosha. Inaan dadka qaar ka jiro noloshayda macnaheedu ma aha inaan iyaga neebahay, macnaheedu waa inaan qadarinayo nafteeda. Maraakiibtu kuma quusaan biyaha ku hareereysan, balse maraakiibtu waxay ku quusaan biyaha dhexgala awgood. Marnaba ha u ogolaan in waxyaabaha kugu hareereysani ku dhexgalaan hoosna ku dhigaan. Ma jiro qof weligii isbeddel sameeyey isagoo la mid ah uun qof kastoo kale. Qoysku waa sida laamaha geedka oo kale, waxaynu u kornaa jihooyin kala duwan, balse haddana jirridda mid ayaynu ka nahay. Inaad la muranto dadka toqomada ahi waxay la mid tahay inaad kaneeco ku disho dhabankaaga. Waa laga yaabaa inaad disho ama aana dilin, balse waxaa hubaal ah inaad ugu dambayn naftaada dharbaaxayso. Carabku ma laha lafo, balse wuxuu aad ugu filan yahay inuu jabiyo qalbi. Sidaa daraaddeed, ka taxadir erayadaada. Inaad qof wanaagsan khiyaantaa waa sidii aad dheeman tuurtay oo kale oo aad qaadatay dhagax. Haddii aad raadinayso saaxiib aan cillad lahayn, waxaad noqon doontaa bilaa saaxiib.